تود مجال الجلهريري وحاكده عي دقيمة علوس ولوج يستيقى واريش تعر عن كدرن أرجع حصل الشباب هل كاس الله شاقي دور جنتال إنه يكون عضي حليسينا حرم قواريش تعر عن كدرن أرجع حصل الشباب مهم وقع وعن ربا إن فاهين كبحيو وير الكين لقو قاضي مجال الجلهريري مركلة تود فلان مقال كان شعر جري أولاك تكوكبو بيج كيغا أبوان قراد نور حسانة فرو دوكو سوق أبو جنال كيغا يوتوب أهان مال ميديا سمسكرام تدعكو دقن بلال كفرو سيادون نقطو داوضها أقوه الرئيه سيدا وراركو إيقو سو قاريان مركلة تود إيدا مدحو قدالك أو قربصان أي صاحب دا عالمك أياد دقيمة بأنك جيستي مقالة جل هريري أو كو تالله قبل كجل قدود halkaas oo la sheegay in la baxsaday dhowr xarumood oo ay deganaayeen qawaarishta arxanka daran argagixisada shabaab sida wararku igu soo gaarayaan waxa gubanaya hadda laba xarumood oo ay deganaayeen qawaarishta arxanka daran ee argagixisada shabaab xarunta koobaad ayaa la igu sheegay inay tahay xarumihii kaydka hubka iyo qaraaxyada oo gantaal helay halkaasna waxaa la sheegay inuu ka kacay dab xoogan oo uu dhaliyay qarax inkasta oo la sheegay saakay in isgaarsiintu ay ka go'an tahay oo taawarkii hormuud uu dhacay saameynta qaraxa aawadiis gantaal kalabaad ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay guri uu ku xarooday gaari sida la sheegay hubsiday oo ka yimiday dhinacaas iyo caal xaggiisa shalayna joogay magaalada cagacadde ugu dambeysna xalay soo galay galhareedi oo qiyaas ahaan la sheegay gaariga in lala socday oo la daba joogay oo la taargadsanay sidoo kale tood waxaa jira la yiri khasaare fara ba'an laakiin nasiib xumo isgaarsiinta ayaa go'an oo hadda wax xaqiiq ah lagama hayo waana markii labaad ee la duqeeyo magaalada galhareeri oo xarun ah qawaarista arxanka daran ee argagixisada shabaab duqeyntan ayaa waxay abuurtay walwal fara badan oo soo gaaray qawaarista arxanka daran sababtu waxa ay tahay haddiiba meeshii ay galaanba lagu duqeynayo qasab waxaa ku noqotay inay lugta kala baxaan magaalo kasta oo muhiim u ah oo ay ka deganaayeen galgaduud iyo mudug sida aawadeed qawaarista arxanka daran ee argagixisada shabaab waqtigoodii waa dhammaaday waa la beegsaday jugtaa lala dul taagan yahay adiguna daawada taageer sidii dalka looga nadiifi lahaa applicationka ehel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo whatsapp number applicationkan waxaad ka heli kartaa play store iyo app store wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda aad yaana u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu